بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سدوني على ذلك جوكتان ومركرة إيو برنامج كيني تحنا أرليا مانتا أرليا مانتا وحن كسوق هذا دولنا قرش مجالات كا مجالات بورما وبريهم بحوشي ساي سعودي برنامج كاسي أيانو دول استاجي دولنا هدو الله يرادو معها كصحة معها قلدن عجوا حلو وضع يا وح وضع أيان سويدين دولنا برنامج كا وحا إنه مرتيا مدن أحمد حاج سعيد وجوجو دالكا بلجم سيدو كلا محمد موسى كدال وسند جوجو دالكا بلجم كا يو حلبانات سعاد عبد فارح أبرار وآه حلبانات فترسن قلها ديجان كا دالكا نوروي وحد كوسجان مجال دا بورما سودوين كدب حلبانات دا أيام دالكا كوسودوين يا حلبان كوسودو أيرو تي في هاود ما أتصنت أي ويا هاي إن ما دام مجال دي بورما أرنت كسرعتها جوكتو بل سيدي وحجران بلشادة يسامنتا ايكويا راتي كسودو سودو وو صدي ايرو تي في ادبان ديكم هاد عيني يا وحكرون السلام يا احمد حاج سعيد يا محمد مستكدار يا دمان انتي مقعيك يا موقعي يا بقران ايسا وان السلام يا سلام تيسان كانكو السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم waxaan dibaato aad u weyn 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 ayay ku haysaa arinta master plan-ka ee goorma ka socota bulshadii danyarta ahayd oo dhan iyo dadkii dadweynihii goorma ba dibaato weyn bay ku haysaa waxa weeye master plan-ku ma xumo oo in magaalada wadooyinkeeda la hagaajiyo cid walba iyo bilicda magaalada in la hagaajiyo cid walba waa shaashay laakiin waxa weeyaan in dadka marka hore loo sii sheegay ahayd marka lala shiro ee loo sheego ee dadka inaa siiyo magdhow ma ahayn la iskaga bilaabo uun waxa jira anugu waxbaan u saystay barigaan u baxay galbeedka lahay aad baan u socdaa aniguba meertega dadka waxaa dad masaakiina oo tamaad iibiya dumar masaakiina oo tamaad iibiya oo hadbad yar galay oo guryo yaroo kira ku jiray baa waxay siidaadeen jago yar iibsada oo jagada yar ka dhistay jiingadya oo la baabiyey maxay dad baa guryahoodii la baabiyey guri dhar oo dhiste ahaadaan qurbajoog ahaadaan ama qurbajoog ahaadaan waxa weeyaan iminka gebilay oo kale waxaa ka dhacday sida la sheegayay master plan-ka markay ay dadkii ay dhibaatadaasi soo gaadhay waa la ururiyey meel baa la geeyey european unionka iyo dadkii united nationska iyo dadkii de master blanka ka dambeeyey lacagta lagu sameynaya laga soo dhibaatooyinka oo deedna dadkii u celiyey xaqoodii inaga lama sameynin waxa weeye afar oday baa lala shiray oo caqilaa lala shiray afartii oday baa ku saxeexay kadibna dadkii masaakiintii baa naga burburiyey waxoodii waxa weeye xaq darro xun baa ka dhacday dhibaato xoogla ka dhacday maxay ahayd dadkii maatidii baa lagu tuntay hantidoodii baa la baabiiyey marka waxaa ka dhacay magaalada boorama dee wax laga sheekeyn karo maaha oo idinka iminka sheekay ku tahay bini aadanka laakiin dee anagu waan dhex joognaa oo dhibaatadii baan arkaynaa war in kid maata inoo kale qarsoon ma jirtay midyaha wad kala socotiin daqaynay dhibaatay markaas rin aan laga fiirsan oo lagu degdegay oo aan dadka hoos loo eegin weeya arrintaa master planka lagu sheegay wayahay waan kugu soo noqon doonaa iigu jir marwa sacaad axmed xaaji saciid baanu yeerayaa axmed ku soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ayro t v uu hogaamiyaha ka yahay abrone mar labaad waxaan salaamayaa xildhibaanada sucaad cabdi faarax mar saddexaad waxaan salaamayaa saaxiibkay jaarkayga maxamed muuse kidaar ayaan salaamayaa haddaan salaanta intaa ku dhaafo kulley xildhibaanku iyadu dhulkii bay joogtaa oo kulley iyadu waxay indhaha ayay wax walba ku arkaysaa kulley qaybta ugu qiimaha badan le barnaamijkan iyadaa qaadan doonta maadaama iyadu gudihii joogto laakiin anugu bal waxaan yar fiirin lahaa aan yar dul istaagi lahaa siday waxaan u dhaceen sidee waxa loo gorfeeyaa xagga sharciga sidoo kale marka
master plan horta la sameynayo. Horta waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan gobolku soo dhaweeyey, laakiin waxa ka horeeya inta ayna taa dhicin in dadkii mataqaanaa mulkiilaha ahaa ee dhulka lahaa, ee jagooyinka lahaa ama guryaha lahaa, in tirakoob lagu sameeyo oo maxaa kudhahdaa dhulka alla master plan-ku marayo, dadkii dhulka lahaa loo yeedho, halka looga yeedhay 4 oday looga yeedhay, in dadkii mulkiilaha lahaa ee hantidan lahaa in loo yeedho, iyagii lala heshiiyo, iyagii kontaraad la galo, waqti la siiyo, oo maxaa kudhahdaa la yidhaahdo wixiini hadday wadda ku dhacdo ama ha ahaato jago ama guri ha ahaato, wixiini waad leedihiin wuxoogiina loo soo diyaariyo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday caadifadii, waxaa dhacday emotion unbaa dhacay, ani dhahda waxaan ku qiimeeyo wax la yidhahdo emotion. Magaalada la qurxinaya, laakiin waxa ka dambeeyay dhibaatada ka dhacaya dadku mayna arag. Dadkii kontaraaga la galay ee dowladda soo dhaweeyey ee maxaa kudhahdaa yidhi waxaan hal la sameeyo ayaa horta mas-uuliyadda ugu weyn qaadanaya, gobolka u dhashay ayaa mas-uuliyadda ugu weyn maanta qaadanaya. Dhibta ka dhacaysana dhammaanteen waan arkaynaa, hantida burburtay ee jagooyinka ku jirtay lama qiyaasi karo, 3 milyan 4 milyan korka u dhaafaysa, dadad waxaa jira ay 200,000 ay ka burburisay. Marka waxa la sameynayo, waxa la sameeya, waxa loo yeedhaa dad xagga sharciga aad u yaqaana, waxa loo yeedhaa dad expert ah, mudda laga doodaa, waxa la diyaariyaa hantidaas ama dhulka ay marayso dadkii lahaa sidii loo maarayn lahaa ayaa marka hore meel laysla sii dhigaa, taasi total may dhicin. Marka dhibta ugu weyne halkaasi ka dhacday. Haddaba su-aasha ugu weyne in laga jawaabay tahay, iyaa dhibtan gaadhsiiyey maxaa ku dhahdaa gobolka? Ma waxa gaadhsiiyey dowladda, ma waxa gaadhsiiyey hormoodka gobolka ee siyaasiyiin leh, ee golo dhaqan leh, golo dhaliya, cid kastaba leh. Marka anigu axmed ahaan waxaan aaminsanahay inay dhibtan maanta dhacday ay weyday dowladdu dad la hadla oo u sheega sida ay saxda ah oo ahayd in maxaa ku dhahdaa marka guri la duminayo ama marka jago la duminayo in la qiimeeyo, oo qofkaas ilaa contract lala galo oo wixiisii gacanta laga saaro oo meel loo dhigo inaana shaqo in la qabto ma hayn. Marka anigu waxaan eedda dusha uga saarayaa leadershipka gobolka jooga ee ama siyaasi leh ama aqoonyaha leh ama dhaqan kaba leh ee arrintaas markii ay dowladdu u timiday contract la galay ee saxeexay ayaa maanta dhibta ugu weyna ummadda dadka danyarta ee xildhibaanku inoo sheegaysa gaadhsiisay, kuwaasaan horta marka ugu horeysa dusha uga saarayaa maxaa kudhahdaa inay mas-uuliyadda iyagu iska leeyihiin. Marka waxa weeyaan wixii way dhaceen, haddaba sidee looga daba tegi karaa? Waanu imanaynaa qodobkaasi, sidee looga daba tegi karaa waanu imanaynaa. Ii joog halkaa maxamed sidaar kusoo dhawow isla qodobkani. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bahda TV-ga. Maxamed wax yar gadaal fariiso adoo raalli ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bahda Airo TV iyo Abruno oo mas-uulka guud ah, aad baan idin salaamayaa. Waxa kaloo halka ka salaamayaa asxaabta igula jirta programka, Axmed Xaaji Saciid saaxiibkeya, iyo xildhibaanada Marwo Sucaad Cabdi Faarax Abraar iyo dhammaan ummadda kale ee inaga dhegeysanaysa halkan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waxa weeyaan dhacdooyinka gobolka ka dhaca way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dhacdadanna waa tii u dambeysay ee gobolka saameyn weyn ku yeelata bulshada degan gobolka, gaar ahaan caasimadda Boorama. Runtii arrintan ma garanaysaa qorsheynta magaaladu, dee sida qof waliba uu carabka ku dhuftay, waxa weeyaan waa loo baahan yahay in mustaqbalka magaaladu ay yeelato nidaam iyo deganaasho iyo ma garanaysaa meelo danti guud laga sameeyo oo guryo keliya magaalo ma noqon karaan haddaan danta guud lafteeda lagu darin. Taasi iyadu dee waa qof kasta oo caqlili waa ogyahay inay wax fiican tahay. Laakiin waxa meesha ku jirta waddan marka uu sida maanta waddankaasi yahay u yahay waddan curdin ah, oon dhaqaale lahayn, oon wax badan lahayn, dadkiisuna ay yihiin dad dhaqaale ahaan liita, oo iminka Somaliland markaad eegto dadku waxa weeyaan dee waa survival, maanta maxaad cuni ayaa dadka intiisa badan ku mashquulsan yahay iyo halkeed u hooyataa
oo waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bini'aadamku uu u baahnaa ayuu dadku la tacaalaya. Marka sidaa iminka la sheegayo, dad fara badan oo waxa weeye danyara, dad kale oo magaranaysa iyaguna si ay kusoo heleenba wax isku soo ururiyey oo jaga yar meel ka iibsaday oo wax yar meel siri magaranaysa hoy yar ka samayso ayay arrintani saameyn weyn ku yeelatay. Marka anigu waxaan leeyahay sidaa waxaan runtii ku talacsanahay Axmed Saciid arrinta uu ka dhawaajiyey oo waxa weeye dowladda iyo dadweynaha, dee dad u dhexeeyaa jira, dad u dhexeeya oo gobolka u dhashay baa jira, yaa ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan ama waxgarad ha ahaadaan, dad u dhexeeya baa jira. Marka dadkaasi in ay si hoose ugala xaajoodaan dowladda oo ay ama wasaaradda arrintan khusaysa ay aada ugala xaajoodaan oo ay arrinta u bandhigaan oo way arki karaan meel kasta oo laleeyahay waddaa maraysa, ilaan waddada maab baa kasoo horreeyey, maabkii kolley dadkan way arkeen, dowladdu way la hadashay, wasaaradda iyo ciddii qorshahan wadatay way la kulmeen dadkan. Marka markii maabka la hor dhigay way arkayaan waddadu halkay marayso iyo dadka ay ku dhacaysa iyo cid kasta, ya marka in ay dadka magaranaysa xuquuqdoodii ka hadlaan oo de gebi la yidhaah iminka tusaalaha laynoogu soo qaadayba dadkii u dhashay unbaa kolley ka hadlay, dadkii u dhashay ama mas-uuliyadda lahaa unbaa ka hadlay oo uu istaagay. Dee innagana taasoo kale ayaa looga baahnaa dadka magaranaysa bulshada hogaaminaya in ay ummaddaas xaqeedii ay yidhaahdaan war ma u diidanin in magaalayn la sameeyo, in magaranaysa qurxintii magaalada iyo mustaqbalka la sameeyo magaranaysa magaalo habaysan oo nidaamsan in la sameeyo waa wax loo baahan yahay, waa fuujarkii baa ku jira. Laakiin waxa weeyaan in dadka maanta jooga ee arrintu ay khusaysana lagu tunto xuquuqdooda iyo hantidooda de xaq ma aha. Marka wax weyaan meel haddii compensation la siiyey halkana waa meel lamida un weyan oo compensation dadkaas magaranaysa ay u baahan yihiin. Marka runtii anigu waxa weyaan arrintaas anuu hadalka sii dheereynin, waxa weyaan waxaan mas-uuliyaddaas runtii aan leeyahay way ka gaabiyeen bulshada ciddii mas-uulka ka ahay gobol ahaan. Waad mahadsan tahay gidaar. Kugu soo noqon doonaa marwa Sucaad, xildhibaane Sucaad ayaan dib ugu soo noqonayaa. Maadaama aad gudihii joogto tacadi badan ama dhib badan aad ka hadashay, ma la qabtaa Axmed Xaaji Saciid in hormuudkii gobolka ay gabeen kaalintooda? Soo dhawo. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waan la qabaa Axmed Xaaji Saciid iyo Maxamed Muuse Kidaarba. Intaa ay sheegeen waa wax jirta. Dadka hormuudka ee dadka bulshada hor kacaya ama ha ahaato siyaasiyiinta gobolka u dhashay, ama ha ahaato mutacalimiinta gobolka u dhashay, ama ha ahaato caqiliinta wadanka gobolka u dhashay, dad waxanba ogba maahaba warba uma hayaan in dhibaatada jirtaba. Waxa weeye inteenan dadkeenan dibadda jooga ayaaba arkayaba dhibaatadan iminka bulshada haysata, magaalada inaa la qurxiyo, in ay wadooyin fiican yeelato, horumar badan baa ka socda, way qurux badan tahay magaalada, way weynaanaysaa, baaxad bay yeelanaysaa, in wadooyinka iyo biyaha iyo layrka iyo wax walba la kordhiyo la qurxiyo cid walba way rabtaa. In weliba iminka maayarkan magaalada jooga anigu si gaara ayaan ku mahadnaqayaa, sababtoo ah qofku hadduu wax qabto in la taageero oo moral lagu taageero oo afka lagu taageero waa muhiim weyn. Durbaba wadooyinkii jajabay, wadadii weyneyd ee halbowlaha magaalada ahayd ee halkaa hotel Harawe ilaa iyo dee u baxaysay dhinaca Somaliland halkaysiyo dhanka waa laga shaqaynayaa, wadooyinkii oo dhan iminka wuu ka shaqeeyaa. Waxqabad muuqda oo la arki karo oo la taaban karo ayay iminka maayarkan iminka jooga iyo tiimkiisuba ka wadaan magaalada. Laakiin arrintan master plan-ku waa arrin aan golaha deegaanka u oolin ee ka socota wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud bay ka socotaa, hase ahaatee sidan aan isku wada raacsanayn wada arkayno waxay ahayd bulshada in horta laga taxadiro damage-ka iyo dhaawaca weyn ay geysanayso. Master Blanka nama diidana, cidna kama soo horjeedo. Qof kasta oo dhulkiisa ay ku dhacday xitaa dadkeenu ma diidana. Laakiin dadku siday u kala dhib dad baa jira
jigooyin kala haysta dad baa jira dhulka ayna gashaday lacagta oo aan u baahnayn oon baahi u haynin kuwa maaha kuwa laga hadlayo kuwaanaan ka hadlayna waxa weeye kuwan masaakiinta ah ee waxba haysan in iyagana wax loo qabto oo wax hoos loo eego dhibaatada ku dhacaysa ayaa muhiima qofkan ka maarmi kara ee jago labaad haysta isaga in laga hadlo looma baahna oo uu ogeey kaasi isagu waa in magaalada quruxdeeda ay tahay teeda kale magaalada gudaheeda waan aragnay siday dhulku wadooyinku wada xidhan yihiin maanta waddadaa dheer markii la sameynayey waddadii eele agteeda aad baabuurta soo wada maraysa waxaad ku jiraysa axmedda saacad baad ku dhex jiraysa waa inaad gaariga iskaga degtaad in yar u gaadhaysa madaxa isla wada galeen baabuurtii marka waxa weeyaan way u baahan tahay magaaladu in wadooyin fiican oo maxay ahayd magaalada qurxiya loo sameeyo taa laiskuma diidana laakiin waxaa loo jeedaa dadkeenin dalkeena u dhashay ama mutacalim leh ama siyaasi leh ama oday dhaqameed leh halkeey ku ilaawey dadkoodii jilicsanaa taas way taan ka hadlayna dabcan intaana ka bixin isla su-aal baan doonina kaa weydiiyay arrinta mar haddaad tiri wasaaradda howlaha guud ayaa arrintan ku shaqale dowladda hoose iyada lafteeda kaalinta meel bay kasoo gelaysaa marka siyaasiga iyo oday dhaqameedka maxaa looga baahan yahay maxaa soo gelinaya hawshan isagu iyagu kuwaasi waxa looga baahan yahay anigu sida igu muqaala markii horeysay ee master blankan gobolka awda lasoo bandhigayay waxa loo yeeray baa la yidhi in waa loo yeeray oday dhaqameedada waa la weydiiyey may sheegin dhibaatadan intay leeg tahay waayo oday dhaqameed cilmi umale waxan waxa weeye qofka cilmiga uleh waa nimanka mutacalimiinta ee gobolka jooga weeyaan waxay ahayd in horta marka horeysa in la sameeyo waxa dhacaya eriyada kastaba weliba dhibaatadu magaalada waxa u badan tahay galbeedka magaalada waayo magaalada waxa galbeedka u socotaa xagga iminka dhibaatada ugu badani ka dhacday waa galbeedka bariga naftarkiisa way ku dhacday laakiin dee magaaladu inta badan jaamacadda kuma dhowo oo xaggaa bariga uma socoto xaggan kale ee koonfurtana aad uguma badna dhibaatada ugu weyni magaalada waxay kaga dhacday dhinaca jabuuti looga baxo iyo dhinaca looga baxo harawe oo aad u galbeedka magaalada waxa weeyaan in la eegay ahayd dadku siday u kala jilicsan yihiin loo eego anoo kale haddaan laba jago leh inaan la eego maaha waayo diyaar baanu ahay inaa hadday jagadayda marta iyo hadday beertayda martaba aan u gooyo oo si ay magaalada bilicdeedu inoogu wanaagsanaa waxay ahayd laakiin dadka dan yarta ah maalin dhaweyto wallaahi waxaan raacay inan yar oo bajaajaan raacay inan kaa yar haddii ugu badan yahay waa 17 jir wuxuu igu yidhi habar yar reerkeegaan u shaqeeyaa ma rabo inaan tahriibo oon badda isku halaago jago yar baan u urursaday lacag yar u urursaday oon bajaaj kaa yar ka ururiyey waxaan rabay hooyada iyo caruurtooda inaan uga dhiso sandaqad yar tii baa la iga burburiyey dee ma qofka yaraa miskiinka iyo qofka matalan hudheelka ugu weyn magaaladani si loola wada xisaabtama maaha dee marka waxa weeyaan oday dhaqameedku waa inay marka horeba nin walba uu garan yahay dadka magaaladu soo jilicsan yihiin inay u hadlaan wey waa kuwa waxaa kalaba ka hadlaya waa inay u hadlaan dadkooda jilicsan waa gartay marka waxa weeyaan waa dhibaato xoog le oo ballaadhan baa taalla meesha dhibaato yar maaha dhibaatada taalla waayahay waayahay waan kugu soo noqon doonaa gulaanadka axmed xaaji saciid waynu ka hadalnay dhibta waxa dhacay xalka xaguu ku jiraa yaa loo baahan yahay in uu xal keeno soo dhowo mar kale aad iyo aad baad u mahadsantahay awrole eeg xalka dadka waxa ka mas-uula dowlad baa ka mas-uula dowlad ayaa ka mas-uula dadka waxa loo baahan yahay dowladdu waxa dowladda seegtay markii hore in markii ay jagooyinkan iyo waxaan ay master blanka ay sameynaysay in dadka mataqaanaa jagooyinkooda waxooda oo dhan intoo la qiimeeyo dadka ay ku dhacayso waddadu in meel la dejiyo loo sameeyo taas dowladda way seegtay sababta mas-uuladda ugu weyn iyadaa leh marka meel guri qofka laga duminayo maxaan ku dhahdaa waddo laga marsiinayo waxaasoo dhan iyaale inay tirakoob ku samaysay ahay dowladdu
ay maxaa ku dhahdaa dadka masaakiinta iyo cid kasto ama hanti hayeesho ama iskiinahaada ama ku doonahaado sidaay socod jeegtoga xildhibaanku kuwa masaakiinta ugu sii dhibada interkoob lagu sameeyo hantideedii ku dhacday markii master blanka la sameeyey intaana cagafta la gelin in hantidoodii loo celiyo oo meel la dejiyo kow taa dowladdaa sheegtay mas-uuliyadda ugu weyn dowladdaa leh way seegtay dowladda hadda waa in loo noqdo xagga sharciga xagga sharciga waa in loo noqdo waxaan xasuustaa markii master blanku bilaabnay wiil dhalinyara oo xagga sharciga ka hadlayay ayaa si qoto dheer uga hadlay marka waa in xalku wuxuu ku jiraa aan isleeyahay hantidii waa la burburiyey dad badanna dhib badan baa ku burbur hanti badan baa ku burburtay dad badan baa dhibaataysan xalku wuxuu ku jiraa inay dowladdu xagga dambe iska qabato ay tirokoob samayso dadkii ay dhibtu ku dhacday ee hantidooda burburta inaad tirokoob lagu sameeyo oo hantidoodii loo celiyo hadday noqoto jago hadday noqoto guri hadday noqoto whatever dadkii hantidooda burburta waa inaad tirokoob lagu sameeyo hantidoodii ay dowladdu celiso wayahay maasada maxaa muusi gidaar xalka iyo ugu dambeyntii waa maxay aad baan ku salaamayaa abrone runtii waxa weeyaan xalku wuxuu ku jiraa haddii uu khasaaro dhaco khasaaro haddii uu meel ka dhaco waxa weeyaan ciddii khasaaruhu ku dhacday ama dayar ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan ciddii khasaare soo gaadhay waxa weeye khasaarahaasi maadaama khasaaraha sababta uu soo gaadhay ay tahay dantii guud oo in dantii guud la hagaajiyo la rabo lana og yahay dadkan in dhulka intiisa badan waa dhul ay dadku iibsadeen weeyaan oo dowladda hoose ay cashuur ka qaadaysay weeyaan oo la cashuurayay oo cashuurtii dowladda laga bixinayay weeyaan that means dhulkaas waa dhul sharciyeysan buu ahaa laakiin maadaama dantii guud loo baahday si dantii guud looga fuliyo de waa mas-uuliyadda dowladda weeyaan iyo gobolkaba in ay magaranaysaa ay ka fikiraan wardad dhibaatadu soo gaadhay sidee dhul kale loogu helayaa qofkii jago laga qaaday sidee jago kale loogu helayaa qofkii gurigoo taagan laga burburiyeyna de waxa weya sidee compensation loogu helayaa waa mas-uuliyad wadaraya weya runtii oo dowladda iyo wasaaradda howlaha guud ee hawshaa waday ya iyo magaranaysaa gobolkaba mas-uuliyad saaran weyn midda kale dee iminka waxaba aniga ila yaab leh xildhibaanku hadalkeedii waxay kusoo dartay in degmada gebiley markii dadkii ay khasaaruhu soo gaadheen in magaranaysaa hay-adaha caalamiga loo bandhigay intoo dadkii meel la dejiyey hay-adaha caalamiga loo bandhigay oo la yidhi war dadkan dee master blankaasay dhibaatadu kasoo gaadhee hala garab qabto maxaa diidaya arrintaa lamida in gobolka awdal laga fuliyo marka anigu waxaan qabaa taas gabiley ka dhacday tu lamida in gobolkana ay ka dhacdo taas xalku taasu ku jira wayahay waad mahadsantahay su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa xildhibaanad sucaad cabdi faarax afraar xalka adigoo gudihii jooga dhibaatadiina runtii taabtay iyo baaqa ugu dambeeyay cidda aad la hadlaysa waayo waxa weeye waad mahadsan tahay waxa weeye maxay ahayd cidda lala hadlayo ee mas-uuliyadda iskadii waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud arrin waan ka xumahay marwa sacaad waa uu ka go-ay waan ku celinaynaa wax yar noo raal kul qaata ku soco marwa waa uu kaa go-ay ku soco waxa weeye mas-uuliyadda waxaa iska leh sida la sheegay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda somalilan ayaa iska leh mas-uuliyadda in ay dadka magdho u siiso dhibaatooda intaa leegi ku dhacday in magdho la siiyo dadkani waa dad wax dhulkan iibsaday oo lacagi ka gashay oo dowladda hoose cashuurtii siinayay dad kalena waa dad guryihii dhistay oo guryuhu maanta qiimaha ay marayaan aad iyo aad buu u fara badan yahay lacag badan baa guryaha lagu dhistaa maaha sidii hore marka waa in magdhow la siiyaa dadkan hantidoodii la baabiiyey danta guud looga baahday waa in magdhow la siiyaa taasi iyada waa geedka go-an mas-uuliyaddana waxaa iska leh dowladda ayaa iska leh programka fulisay
way bulshada inteeda kale odayaasha siyaasiyiinta waxgaradka gobolka iyo magaaladaba jooga iyagu maxad leedahay? Waxaan leenahay dadkiina hoosu eega nin walba gobolkiisa iyo dadkiisa isaga ayaa u hadla isaga dadka bulshadan idin dooratay ee bulshadaisatay haduu baarlamaan fadhiya haduu wasiir yahayba in dowladda hoose waxaa dooratay bulshadaa dooratay gobolka kuwa jooga bulshadaa dooratay bulshadii dooratay waa inay wax ku soo celiyaan idan berina doorashay ka rabaan food bay ka rabaan marka dadkii ay foodka ka rabeen waa inay waxu taraan waa sidaa weeyaan. aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaaneed sucaad cabdi faarax abraar, sidoo kale axmed xaaji saciid oo bilijam jooga, sidoo kale maxamed muuse kadeer asna bilijamka jooga, iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee iro TV nagala socda. waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.